deegaanka qolbuulale oo ka tirsan degmada salaxley ayaa xaflad si heer sare ah loo soo qaban qaabiyay waxa lagu qabtay qaar ka mid ah ardayda deegaankaasi oo dhameysay xifdiga quraanka kariimka ah waxana ka soo qayb galay munaasabadaasi lagu weyneynayay ardayda baratay quraanka kariimka ah gudoonka waxbarashada ee degmada salaxley xubno ka mid ah golaha deegaanka degmada salaxley iyo dawladda hoose mas'uuliyiinta ururka gaarodi hoggaanka dalada xoolo dhaqata beeraleyda degmada salaxley ee noolays guddida horumarinta tacliinta ee deegaanka qolbuulale culimo awdiin odayaal macallimiin iyo sidoo kale waalidiin iyo ardaydii halkaasi wax ka baranaysay ugu horeynna waxaa halkaa ka hadlay maxamed sheekh maxamuud cali maamulaha madrasada cismaan bin cafaan ee deegaanka qolbuulale iyo xaaji cabdi bedel oo ah guddoomiyaha guddida horumarinta tacliinta ee deegaanka qolbuulale waxaana ay ka warrameen geeddi socodka madrasada cismaan bin cafaan ee qolbuulale iyo sidoo kale marxaladaha ay soo martay iyo halka ay maanta taagan tahay iyo sidoo kale baahiyaha ka dhiman madrasadaasi ama waxbarashada deegaanka madrasadan maanta xafladeeda aan u fadhino waxay soo martay runtii geeddi socod dheer ayay soo martay waxaynu wada ognahay madrasadan inay ka soo bilaabantay hal fasal oo inamada iyo hadluhu ay wada fadhiisanayaan maanta falilaahi alxamdu waxay noo marisaa shan madrasadood oo min laba fasala amba min laba galaas hablay inamada waxa weeyaan midiba qeyb yahay tobankaa fasal ayay waxa weeyaan madrasadeenni maanta ay noo marisaa waxaa arda dhiganaysana waad aragtaan waxaa taasii dheer ardaydaas kuwa gudaha markan ka reebo waxay jiraa ardayda miyiga oo dhammi waxay ku dhigtaan dhir hoosteeda ayay ku dhigtaan ayagoo run ahaantii bacad iyo dhaxan iyo dabayn iyo boodh intaba runtii waxa weyn u dhabar adaygay waxbarashadaas iyo diinta ilaahay iyo kalaamka ilaahay baranayaana runtii wax walba waxay qiimuhu kala qiimo badnaaday taasaa runtii waxa weeyaan qiimahaadi aad weyn maanta wax weyn ah in ardaydeena quruxda badani ay dhib hoosteeda wax ku dhigtaan madashan quruxda badan ee aynu ku sugan nahay saaka ilaahay baynu ku shukri naqaynaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baynu leenahay waxaan halkan uga faa'iidaynayaa hadal badan anigoon odhanayn tacab dabadii waxaan halkan uga ka faa'iidaysanayaa kelmaddayda uga faa'iidaynayaa oo aan leeyahay guddoomiyaha waxbarashada degmada salaxley guddoomiye waad u jeedaa ardayda bannaanka wax ku dhiganaysa ee la sheegayo ee geedka gobolka hoostiisa wax ku baranaysa ee qodaxda ay halkaasi ay kusoo dhacayso ee dabayshu ay ku dilayso ee aan biyaha haysan loo gurmadaa bay u baahan yihin guddoomiye waxaa kaloo aan halkan aan uga faa'iidaysanaya kelmadaydan oo aan leeyahay hay-adaha islaamiga ah iyo xukuumadda iyo xukuumadda waxbarashada dhammaantoodba waxaan leeyahay halkan ardaydani maanta hadday qur-aanka bartaan oy berid galaaska koowaadi ka labaadi ka saddexaadi ka afraadi ka baxaan waxa ay u baahan yihiin boodhankii loo dhagax dhigay in si deg dego loogu dhiso haddii ah la yidhaaho sida mustaqbalkooda ay haddii ah la yidhaaho ay wax u taraan waalidiintood iyo dalkooda iyo diintoodaba ay wax ugu tari lahaayeen haddii ah la yidhaaho sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay culimo awdiin macallimiin odayaal xubno ka mid a golaha deegaanka degmada salaxley ururka gaarodi dalada noolays iyo sidoo kale guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmada salaaxley iyo xubno kale kuwaasi oo dhammaantood bogaadiyey islamarkaana u duceeyey ardayda qur-aanka kariimkaa dhammaysatay ee madrasada cismaan binu cafaan ee deegaanka qoolbuulale nuur calaa nuur baynu joognaa ilaahay inoo barakeeyo ubaxiibaa inoo koray oo wax inoo bartay waa waxyaabaha ilaahay laga loogu mahadnaqo waxa weeye halkan anoon hadalka bedinayn waxaan leeyahay caruurta soo barbaara dalkiina diintiina kuwii wax ku tara ilaahay idinka dhigo meesha waa qoolbuulale waynu garanaynaa ismaaciil baa aad uga hadlay shalay bay ahayd markii maaragtaa aanay waxbarasho iyo cidii soo jeeda iyo midnaba aanu jirin tuulayaashu iskuwada mid bay ahaayeen waa jiil ilaahay maaragtaa barakeeyey jiilkan imika waqtigan joogaayo jiilkaas maaragta waa jiil nasiib badan ardayda waxaan leeyahay baratay qur-aanka iyo kuwa ku dhex jiraba ee baranaya fursadda aa hesheen dad aada u fara badanna ficiina abaan helin
الكاولا ليال كسيورا يالا ريال كوى دكتانا مانتم بابيلو بيتاين تهيني ان شاء الله تعالى دلال كيسيلا واللابا سوكرو حنادية دو همبالينيا وغنود عينيا ارديدا دلال كموشي يم علمينتا كود دلالي صو صاري مرهن أنا مانت حفل دودي أنا هالكلو تشوفنه وهم كسو كوا ياون دوا حلي وتر تما خيرك إن الخير كوتر تيني ولا جوه مهم مركا عد كستوك قب قادر إسا أما أرتى دايرس دي تبي شيء ده حن توجا حرين لهيد إنك قب قاد كور جارو دي حن رنتي وحن ديارو نهانكا إن أنا كقب قادر إنه رول كستوي تاي إيه كنتي وحويا ديجا خرق البلوغ ديجا نعوذ بالله كدك ما هن سيدي إما كم مقطو أبا نكور بحنا وحويا شن مر عامضات شن ديجا نو خلا كان مكاتب ما مس بركور نو البلوغ دو حكومة أبا ليه تقوله هري رك هي هدي لي سراب بركور نو قبت البلوغ بالو قبت مركاين كنتي وسول وين يا وحقوله إن ذكرت داريا فجأة أوبت كلا يوم إلى أن كاسي ماركو وحبرته أو غران كارد مايو أديك غوري أو كويري وحق بشيس أديك غوري جاي نبغو أكمل ده أبى إنتي ريدي تيري هل كاسو لحوش هذا قصة زي ساو إنتي ريدي هذي كم بكرة كور كتاب كم مرة دكان كرنو مرة بران كرنو إسلام نمدي نيو قبادي دي نكمل دكم كرنو وما أتكيسن كرنو هذينان هيسنن قوت كائن قلنا إن قوينا لصوبهن وحنوبه هن هاي مركا إن إنه وحول بكه الرئيسينه إن إنه هلق انتظر إن لصوبه حينا إن قبيرن انتظر هالك هاي مكان قعدت إذا كوه يا واحد كصوبه حدا وديجان كينا وديجان كينا لما أنتين قطعوا وحنوبه هم بليو حفلتن وراك مرتين وطريق الصبح مرتين كنتي إذ كستوين خط رقمنا وإذ يعيب إن شاء الله تعالى خير ما بيد تشيريا يقول طريق في عبا قادم ولي وادين تيو وإذين حصلتها محيطة علم جبا مركا إن شاء الله تعالى وإذين تنو حلايا حنبريو قد يدو حبار شده تولينا وحلايا حنبريو إنتي أحفلت دو سعوتي وحاهلكا كهاللي قار كمدا أرديد المدرسة عثمان بن عفان أقول بولالة قرآن كدما يستي kuwaasi oo halkaasii ku soo bandhigay waxyaabihii ay barteen ugu dambeeyna waxa halka shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu gudoonsiyay ardayda quraanka kariimka dhameysatay ee madrasada Uusmaan bin Affaan ee Qolbuulale iyo sidoo kale macallimiintii ku dadaashay isla markaana muddada wax soo baraysay ardaydaasi waxa xusid mudan ardaydaasi quraanka kariimka ka dhameysatay madrasada Uusmaan bin Affaan ee deegaanka Qolbuulale abaalmarinadii la siinayay iyadoo loo raaciyay isla markaana ay ka mid ahayd xasiid ka soo baxday degmada Salaxley ama ka mid ah wax soo saarka beeralayda degmada Salaxley si bulshada loogu dhiirigeliyo in ay wax beertaan Mawlid Maxamed Saciid degmada Salaxley